xafladan lagu soo dhaweeyay fanaanada caanka ah ee qaranka Maryan Mursal Ciise waxa soo abaabulay saraye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xilligan Qadiijo Maxamed Diriye xaflada soo dhaweynta fanaanada Maryan Mursal Ciise waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiye ku xigeenka labaad golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawad xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha wasiirada xeerlaaliyaha guud qaranka guddiga doorashooyinka heer qaran taliyaasha ciidamada qaranka mas-uuliyiin xil taliye hore dalka ugu soo qabtay madaxda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xubna ka kala socday ururada bulshada rayidka dhalinyarada haweenka odayaasha dhaqanka fanaaniinta kooxda heegana ciidanka booliiska fanaanka Nimcaan Hilaac iyo Hodan Afrika ugu horreyn waxaa halkaasi fanaaniinta ay ku soo bandhigeen sugaan kala gedisan iyadoo ka qaybgalayaashana uu hadalla soo dhaweyna u soo jeediyey sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac jeneraal Cabdullaahi Gaafo Maxamuud oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee fanaanada qiimo weyn ugu fadhido kadib wasiirada arrimaha dibadda dhalinyarada isboortiga Yuusuf Garaad Cumar iyo xildhibaan Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay fanaanada qaran Maryan Mursal Ciise Maryan in badan ayaan isku xirnayn maxaa la yidhaahdaa intii dibadda loo qaxay ee anigu ka hor bankeedan aqaanay laakiin shaqsiyan waxaan isbaranay markii dibadda loo qaxay iyadoo Denmark degan iyadoo North America joogta oo howlka qabanaysay iyadoo London naga soo degtay bari dambe oon ku wada nooleyn intaba wasaarki jirnay waana ka warqabaa jibuuti waa isku aragnay waa qof aan ka warqabo wadaniyadeed marnaba kelmad aqoonsado oo ama qabiil u xaqlinaysa ama cuqdab u xaqlinaysa ama qabiil kasoo horjeeda kuma arag fursadaad u heshay in madaxdi qaranka qaybahooda kala duwanaa oo dhan ay ku dacal joogaan dadkaagii Soomaaliyeed oo guri kasta iyo gobol kasta aad tagto ku heelan magacii sumcaddii sharafkii aad qarankan ku lahayd lagu haayo ayaan ku faraxsannahay fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa xafladda soo dhaweynta hadallo qiiro leh iyo heeso ku soo bandhigtay wadankeenaas buuxa adigu oo aan shilin dowladna ku siin waxaan ku siin haddii aan nabad helno isagaan wax walba ka soo saaran karnaa oo ku noolaan karnaa oo ku dhergi karnaa waxaan arkay hadda intaas aan soo mariyey oo goboladeenna ah meel walba iyo maqaayad walba waxa yaal bariis iyo baasto hal meeloo soor ka helo ama cambuulo ka helaan waay maxaa idu ku diray cunadiinna ilaahay waxbuu idin siiyey macaan badan ma cuntiin iyadoo iska dhaaftiin bariiskii iyo baastada dibadda laga keenay wixiina maxaa idiin uriyey gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Mahad Cabdulla Cawad ayaa ka hadlay hadalladii ay soo jeedisay fanaanada Maryan Mursal Ciise waxa uuna sheegay in hadalladaasi waanada ay qaadanayaan siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda meel walbay Soomaali ka anfacday waxa weeye gurigeedii bayna ku soo quriyo noqotay in kaloo badanna waa noo dhiban tahay waxaan doonayaa inaanan hadalkii murtidiisa aanan qaadan maadaama guddoomiyihii baarlamaanku joogo laakiinse waxa ay golayaasha waxa weeye baarlamaanku ay ugu talagaleen waa u dhiman tahay weli gabagabada xafladda soo dhaweynta fanaanada Maryan Mursal Ciise waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in muddo dhowr iyo labaatan sano kadib uu magaalada Muqdisho kula kulmo fanaanada Maryan Mursal Ciise waxaan xusuustaa Cabdi Maxamed Amiin Ilaahay uu naxariistay waqti hore ere uu yidhi nin qabiil gargaarsaday dadkii nala gudboonaaday wuxuu u guuray
نين قبيل قرقاسري ميل لقاري ماي تدك الصوماليات تدك الصوماليات هدي فنانين تودا أبوانين تودو إريادة إليهين وكلية أي قاطان أي استعمالان وعن قبا دالكينو هرؤو مريا مدنمو كينيا فلاندا قران مريان مرسل عيسى بوتان ايا دوان وحا ايسو غارتي دالكا ايادو سعود كسو مرتي قار كميدا قبلدا دالكا سما